علن سيد ميديا وي ما ورر حقيقة كوسليسا سيرر قرصون ورر دق دق اه فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا ها دي اد نوغو مع السنين ما السند داوا دي الكوسو دوا دوا ورر كي يقدم بي يوحوك حساسية دقال كلاس عانوت كالسعود او ما انت حوغ يستي ورر كي يقدم بي يا كسو بحيا قدو مياها بار لبان كا اي ما مول كاسي لان ايا قبي اهان بو اسو غوستي لاس عانوت اسلام ار كاسي نا هاي شعب كيسا puntland oo war culus ka soo saartay dagaalka ka soconaya laascaanood wararka laga helaya gobolka sool ee waqooyiga soomaaliya ayaa sheegaya in maanta uu sii xoogaystay dagaal ka socday magaalada laascaanood ee gobolkaasi kaasi oo ku sii fidayo meelo hor leh oo ka baxsan magaaladaasi ilo dadka deegaanka ahi ayaa sheegay in dagaalka uu haatan ka socdo deegaanka lagu magacaabo diyaaradda kaas oo labaatan kilomitir dhanka bari uga beegan laascaanood isla markaasina caawa fiidkii ayaa la sheegayaa inuu dagaalkaasi istaagay wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka ay qaadeen ciidamada deegaanka kuwaasi oo weerar fariisin ay ciidamada somalilan ee ka soo baxay tukaraq ka samaysteen halkaasi waxaana hogaaminayay mahad cambaashe oo ka mid ah militariga somalilan dagaalkani ayaa waxaa labada dhinac ay isku weydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyada oo daryanka hubka iyo madaafiicda laga maqlayay qaybo ka mid ahi sool dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga somalilan cabdikhani maxamuud caateeye oo war so ka soo saaray dagaalka ayaa shaaca ka qaaday in kooxo uu ugu yeeray nebadiid di iyo ciidamada puntland ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda balse ay iska difaaceen haddaba maamulka puntland ee soomaaliya oo ay, ay is-garabsanayaan kooxaha nabadiidka ah iyo argagixisada waxa ay saaka weerar ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee ku sugan ee gobolka sool ayuu yidhi wasiir caateeye sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada weerarka soo qaaday lagu dhuftay dharbaaxo kulul islamarkaasina khasaaro lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda bariga laascaanood ayuu yidhi ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan waxay kaga jawaabeen gardaradii iyo weerarkii maamulka bundla dhirbaaxo aanay mahadin mas-uuliyadda weerarka waxaa qaadi doona maamulka puntland soomaaliya ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga maamulka somalilan xwaxaa kaleo intaasi sii raaciyey waxaanu wa u sheegaynaa beesha caalamka iyo wadamada jaarka ahi in maamulka puntland ay gacan siinayaan kooxo argagixiso ah oo doonaya inay isku fidiyaan guud ahaan mandaqada geeska africa ayuu yidhi wasiirka xaaladda laascaanood ayaa faraha ka sii baxday waxaana dagaalka u galay toddobaadkii afaraad kaas oo sababay dhimasho dad ka badan boqol iyo konton qof iyo dhaawaca shan boqol oo qofood si kastaba ha ahaatee xaalad kacsanaan ahi ayaa weli ka taagan magaalada laascaanood iyo gebi ahaanba maamulka somalilan dhinaca kale maamul goboleedka puntland ayaa war-saxaafadeed ka, so ka soo saaray da dagaalka ka socda magaalada laascaanood iyo deegaanada hoostaga kaasi oo maamulka uu sheegay in uusan qayb ka ahayn dagaalkaasi waxaan cadaynaynaa in aan dowladda puntland dagaalka da qayb ka ahayn kuna jirin mowqifkeedii horena uu waxba iska bedelin ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arimaha ar gudaha dowlad goboleedka puntland eedeynta somalilan ay maanta mar kale puntland kula xihiiya dagaalka socda ayaa waxa uu maamulka ku sheegay in aysan ka duwanayn kuwii hore ee marin habaabinta ahaa iyo iskuday kale oo caalwaa ah oo ay rabto in ay ku siyaasadayso kuna qariso xasuuqa ay ka waddo maamulka laascaanood puntland ayaa waxay somalilan ugu baaqday in ay si deg deg ahay ciidamadeeda ugala baxdo deegaanada gobolka soul si gargaar bili-aadinimo loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee barakacaya dagaalka maalintii labi iy labaatanaad sida tooska ahi uga socdo magaalada laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka oo uu dagaalamaya naftooda sharaftooda iyo rabitaankooda masiiriga ahi iyo dhinaca kale ciidamada somalilan oo qori caaradiisa iyo qasab raba in ay ku meelmariyaan mashruucooda gooni iskutaagga ahi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka puntland dagaalka ka socda laascaanood <muchas> ayay waxa uu maamulka puntland ku macneeyeen dagaal gardarro ahi oo keenay xasuuq shacab barakac baahsan iyo burbur baaxad leh oo aan horayn noociisa loo arag dagaalkani waa kacdoon shacab oo ka dhashay dilal qorshaysan caburin iyo xadgudubyo bahsan oo loo geysanaya dadka gobolka sool shan iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey ayaa lagu soo gebagebeeyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay maamulkaasi puntland maamulka ayaa ugu dambayntii garab istaag u muujiyey isimada s sc ee ku sugan magaalada laascaanood oo ay sheegeen in ay xaq u leeyihiin in ay go'aankooda ka gaaraan rabitaankooda iyo masiirkooda bulsho iyago oo oh, nabad ah oo oh, aan xabad dhafoorka looga haynin ayaa lagu yidhi warbixinta dhinaca kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee duufaan ayaa xalay howlgal culus ka sameeyey magaalada muqdisho gaar ahaan degmada kaaraan howlgalkaani oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada waxa ay ku beegsadeen guryo ku yaalla degmadaasi oo bartilmaameed ahaa sida ay shaaciyeen saraakiisha amniga nisaa wararka ayaa sheegaya in howlgalkaani lagu soo qabtay dhalinyaro ka tirsan ciyaal weero oo lagu eedeeyey inay dhibaato ka wadeen kaaraan oo si ka mid ah meelaha ugu daran magaalada muqdisho inta uu howlgalka socday waxay sidoo kale ciidamadu ay baaritaano ka sameeyeen waddooyinka qaar ee degmadaasi si loo hubiyo gaadiidka iyo dadka socotada ahi ujeedka howlgalka ayaa nisa waxa ay ku sheegtay inay ku dagaalamayso kooxaha ciyaal weerada ah oo mar kale ku soo laba kacleeyey xaafadaha magaalada muqdisho sidoo kale waxaa saraakiisha howlgal ka samaysay ay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhadhaqaaqyadooda ayna beegsan doonaan burcadda iyo ciyaal weerada tilaabada ay qaaday nisa ayaa sidoo kale jawaab u ah cabashada iyo kayladhaanta haatan ka soo yeertay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka banaadir howlgaladaani ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah booliiska soomaaliyeed oo muqdisho ka wada howlgallo culus kuwaas oo lagu soo qabqabtay burcaddii ugu badnayd abid iyo ciyaal weero aad u fara badan si kastaba xaaladda ka taagan muqdisho ayaa ah mid adag oo saamayn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dadweynaha waxaana arintaanikus birayal-shabaab oo haatan caasimada ka bilowday weeraro ay ku beegsanayaan ciyaalweerada iyo ragka ka ganacsada maandooriyaha isla markaasina digniin culus ayay u direen waxa ayna barahooda bulshada ku faafiyeen in ay ku soo wajahan yihiin ciyaalweero iyo kuwa maandooriyaha ka ganacsada afhayeen u hadlay howlgalada ururka al-shabaab ayaa waxa ay sheegeen in magaalada muqdisho la beegsan doono cunug kasta oo ciyaal weero ah al-shabaabna ay si toosa u deli doonaan canugii ciyaal weero ku jiro iyo cunugii oo darooga isticmaala amaba iibiya e isla markaasina maamulka gobolka banaadir ayaa gebay howshaasi iminka e al-shabaab ayaa isku xil saartay waxa ayna leeyihiin waxaan weerar ku qaadaynaa ciyaal weerada iyo kuwa maandooriyaha ka ganacsada dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka